iiraan waxay qaaday weerarkii ugu horeeyey oo toos ah oo ay ku qaado israail taariikhda inta la ogyahay waxaa markaasi ay adeegsatay ilaa saddex boqol oo gantaalo iyo diyaaradaha dronska isagu jira habeenkii xalay israail oo dhan hawadeeda waxaa ka socday qaraxyo kuwaasi oo ahaa gantaalada hawada lagu qabanayay waxaa la sheegay in weerarka iiraan ay qaaday ay ku dhaawacantay oo keliya hal gabar وحنا بربر سوق جاري سلك ملتري أو إسرائيل إلى ده هاي وحا مركزي سر الله قاضي هيجن كا يفجعنانتا بدم ده إسرائيل وحنا مركزي كابيا أو غرب أي كهليان بدم ده أمريكا كا يقوى ذلك وحا إيكا إن لغا هرتاقو أو هودا لغو قبطو inta badan ee madaafiicdii iyo diyaaradihii droniska qaraxyada loo adeegsanayay ee iraan ay soo qaaday oo ilaa i saddex boqol gaarayay waxaa wararku ay sheegayaan in sagaashan iyo sagaal boqolkiiba weerarka iiraan laga hortagay isra-il afhayeen u hadlay wuxuu sheegay in markaasi ay u diyaar-garoobeen weerarkan oo maalmahan aada loo hadal hayay israilna aysan ka baqaynin marnaba cadowgeeda inay wajahdo duqeyntan waxay si toosa uga timid dhinaca dalka iiraan waxaana madaafiicdu ay kasoo gudbeen dhinaca dalka ciraaq maadaama urdun iyo masar hawadooda ay xirteen xaalad deg degna ay markaasi ku dhawaaqeen sidoo kale waxaa la sheegay in madaafiicda kuwa balastikada qaarkood ay ka yimaadeen dhinacaas iyo dalka yeman oo xuutiyiintu ay soo tuureen weerarkan iiraan ay ku qaaday israel wuxuu ahaa mid maalmihii lasoo dhaafay aad loga digayay oo sirdoonka mareykankana ay horey ay u ogaadeen israilna ay ku wargeliyeen inay u diyaargarowdo iraan waxa ay sheegtay ciidamadeeda ilaalada kacaanka inay fuliyeen weerar loogu magacdaray ballanqaadka dhabta ah oo looga jawaabayay eeduqeyntii israail ay ku burburisay qunsuliyadda ay ku lahayd magaalada demishik laba toddobaad ka hor weerarkaas oo lagu dilay laba jeneraal oo sarsare oo ciidamada ilaalada kacaanka iiraan kamid ahaa sidoo kalena dad kale ay ku dhaawacmeen iraan weerarkan lagu qaaday qunsuliyadeeda magaalada dimashik ee caasimada dalka siriya aada buu uga careysiiyey waxayna ku qasbanaatay inay jawaabtan ay bixiso iyadoo markaasina ay u digtay isra-el mar kale inay qalad noocaas oo kale ay gasho مدعونا هذا الكلام <applause> مريكا <متحدث> بايدن أي <في> الله شجعي حرير إنه لسه ميجي حالي وزير وزارة إسرائيل بنجامين نتنياهو وثنا أودي جاي إنه جبابان أو مركز إيران غير الكوادر تاس <applause> أو <applause> لجا أبسي قبو إنه كدل التو دعالي السدحات الدونكا إنه كقرحه جو الك بريكر ده abdahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada